هنالك شرك النور أنا يا أما وسن شرك ولقي له بابا إني مرك آخر أيه دت أي إن أيتها شرك النقطة أنا شرك أو إلى هاي وقف كشرك أن سبحانه وتعالى قار كم إذا دت كمثلا هلو كتاب أن سهنا ده أساس صراحة سهنا ولا منه ولا أن دبيعين وحلا مسيين وحول بيجو نس سمايا بيام تكون إنك استكون صدرت بابا إياه لقى لكن تكون

waa laba arimood lab mamo o in isku dhex daato ji inuu duduub yeesho in uu qofku mataataco markiiba laga yaabo qo isg jik ika fiican yaayi t timakadi socdo marka waxa ay sheegeen in vitaminadaas gaar haankan loo yaqaano kayga uu aada yo aad uu fiican yahay isla markaana u wax tar aadu xoogan leeya lagasoo bilaabo taniyo intii la helay vitaminadi ugu horeeyy oo bgu kamid ah gaaka loyq vitamin b sidookale wala dhahaa tianmine b laya sanadk iyo waliba marki dambe la fahmay markaas maadooyina a kamid ta dn fatadi kasta muqde uwa xawli kusocdm dadku ay helayeen inay helaan vtmn vitamino kasii wanaagsan laakiinse weli dadyooga qaarkood ayaa lagu tilmaamay in aysan qaadan vitaminada ugu wanaagsan gaar ahaan kuwa wadamada soo koreya ku jira oo inta badan waxaa la sheega vitaminada in aysan ama helin ama lacag aysan u helin ama aysan aqooninba vitamin k oo had deerta u muuqda isguka miah kuwii taariikhda lahaa ee sanadka dadka qaarkoodna ayba ku heleen abaalmarin nobelka haddana hadeerto waxaa la ogaaday in lasii kordhiyay lagana helayo waxyaalo aada u badan inta badanna waxaa loo yaqaanaa magacan vitamin kg inuu ka yimid luqada daanishka loo yaqaano lasha iyo vitamiadii hore oo iyaguna loola jeeday g ama flin loola jiray oo hadda loo bedelay vitamin b t waxaa la ogaaday inuu jiro wax ku jira cuntada oo leh saameyn dhiig bax taasoo ka hor tagta dhiigbax wax yar kadib waxaa la ogaaday jiritaanka walxahan ku jira carabka locda kuwaasoo kasoo saaray saamayn kaduwan midda aan hadda hore usheegnay xooluhu waxay bilaabeen inay si iskood ah u dhiig baxaan marar taariikhda kamidka ahayd markii loo sameeyey xeryo lagu karantiilo waxaa la arkay in qaabdhismoodkooda uula mid yahay vitamin k tani waxay keentay in loo isticmaalo dawooyinka sida daawada xinjirowga lidka ku ah si looga hortago xinjirowga dhiiga waana wax aan markaasi hadierta loo yaqaano nt vitamin k ama lidka vitamin k sida markaasi cytrumka caanka ah taasoo tartan weyn kula jirtay vitamin k berihii ugu dameeyey haddaba dad badan waxa is weydiin karaan vitamin kgu si u shaqeeya inkastoo saamaynta vitaminku leeyahay ama ku leeyahay xinjirowga la ogaa tan iyo sanadka kun iyo sagaal boqol iyo kontumiyadii lana isticmaali jiray lidka vitamin k kuniyo sagaal boqoliyo todobaatmeeyadii ayaa ah in aan si dhawo ee loo fahmo sida ay u shaqeyso vitamin k vitamin k ayaa loo baahanya si wax looga bedelo qaab dhismeedka amino icedska qaarkood oo ka kooban brotiinada qaara in ka yar labaatan nooc oo loo yaqaano brotiinska ku tiirsanaanta vitamin k waxaa kamid ah kan loo yaqaano prothamim oo ah markaas mid taagan taasoo xakamaysa ama yaraysa ama hoos udhigta markaasi ama xakamayn dhexe siisa xinjirowga e loo yaqaano cascadeka dib uhabeynta uu ku qaatay vitamin k waa mid aan dib loogu celi karin balhi wuxuuna soo saara waxa loo yaqaano aminon icid cusub oo loo yaqaano gama nooca loo yaqaano ama gamacabayo icid oo amin iced kan waxa uu awood uleeyahay inuu qabto kuruusiyada iyo nooca loo yaqaano io anca sida wirk <tweezer> -ka oo kale isku darka buritiinka iyo clsomka ama calciomka si kale di loo dhigo wuxuu dhammaantood ogolaanaya inuu yeesho howl gaar oo ay ku jiraan kuxidhka banaanka xuubabka unugyada ama qaar ka mid ah saoo qabayaasha unugyada oo ku xidan xoojinta calsiomka sida ay qabaan akhyaar badan haddaba gabowga kuwan ka shaqeeya aaggan waxay inala ahayd ayuu yidhi waxaa lala yaabo markii sanadkyadii la qeexay borotiinkan cusub ee vitaminkega ku tirsan oo aad uu ula mid noqday barotiinada xinjirooga oo awood u leh inuu dhaqaajiyo firka unugyada ee la xidhiidha kuwa hormoonidada koryinkeena ee dadejiya dadka amase horey u wada inuu qofku sii markaas daqaqamo ama ubadbato brotiinkan loo yaqaano e gasex iyo lamaanihiisa habeynta xinjirooga ee britiinka s waxay awoodaan inay ka caawiyaan unugyada difaaca hagaajinta unugyada dhaawacmay gaar ahaan kuwa da-du juqaysay waxyaalo soo gaadha unugyada ka kooban xubnaheena urursan emarkaasi sanadaha nolosha

inta qaadashada vitamin k ee dadka waayeelka ah tani waxay ka hortegi kartaabaa layihi xuobaysiga xididada hagaajinta caafimaadka lafaha waxayna xoojin kartaa hababka dayactirka unugyada dhab ahaantii vitamin k la-aantu aada ayay ugu yartahay bani aadanka waxayna inta badan ku dhacdaa dhalaanka hadda dhashay maadaama vitamin k uu si dhib leh oga gudbo xanimaada madheerta sababtaa awgeed xilliga dhalashada yaraanta waxaa lagu dabooli karaa iyadoo la siinayo ilmaha qiyaas fiican oo fitminke ah si looga hortago dhiigbaxa suurtagalka ah taasoo qudheedu naadir ah laakiin leh cawaaqib xun in ka badan konton sano kahor ayaa sidan lagu samey jiray ubadka ku dhashaa wadamada qaarada yrbdhinaca alewambadanwadanka nego waaa ogtiiin inuu wali sii wado hanaankiisa iyqoa وكشقيري حتى أيو كوبس لي سنة يوم سوماليا آخر كقبسة وده عالم كوردن وحليه هنا شقيري يال يهرمارين تسياسة ده وحلوية إن أي الحالة عن استراتيجية دراسات أو علمي أو مركز يسوي من جورية هنان كي لقوس ينور لها سنة ده حساس يصير لورا تعامل لها سياسة ده عن يكو حتى عن تيت هايما مهي ما إن أي سياسة ده أش قينا الصو ضد كلقوس سمينا يسوي ونعكسن لكن مهي ما ده حوي إن أديك قفك سمينا يعرفنها

أي أم قطة دولة اماراتك كعرته إن أي شكان تؤهسه دولة ده يوغاندا وحيتا بر مقر أصوح الدي العكت أي كقاعدة نسي مركز لما عطي مشروع عيدا مو اماراتك الإمارات كأشقيات دونا لكن سيكون مجعابا سوماليا سجود سوماليا ده إيه يدد كا ودمد أما كوه ودمد وده اللي أفطو بيس يا سبحان ما وحلو قدر سمين أيه لكن هدو أيهم ببران مركز سي على علان أو مركز برارتان لكن سيحط يرى كلا أي تاين هول قلا سياسين توحد الله مدحون ياشي هوركا هول قلا بارلمان هدو تشيرو كاقيليو لكن تاسي من موقتو هدو تنو حد مقلي تونتا أيضا لحظة فرطة علماء قنيني علومات الصومالية دو يقول غير كود آذو أفدير وحيدا لو وينا كاحد الله داد كنا مربطا أي لقيستان واي أمسي هنا يقول سراكيل كسو عطي مركز واحدة دفاعة إدالك اي يوغاندا أيا أهم بليي كدي مركي لصوح راي tababarka ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ayaa lagu magacaabaa waxaana lagu tilmaamaa in soomaaliya loo tababarayo laakiinse gebay ahaanba maaha arintaasi wax ka jiraa oo run maaha ciidankani waxa uu noqon doonaa ciidan si toosa iyo si dadbanba u hoos taga dowladda dalkaasi

wadanka soomaalia lagu magacdiro hadana ogyaraan waa ciidamo laogan maal ay kaatega amaigka wads akinweli aigakulaa kula dhasay kula cida lagana yaabo inay qabaailo kasoo jeeda ahotsafa garaaca sida adaanoo kaadokasoo dhexbaxo majeejexe markaascaaayst oo awooddooa islamarkaan aa aqoon lahan acabsia a deeraa maaa male